moobilkaaga ma ka warwashaa graafakaas oo gaarta ama uu jabo ama biyo ay ka galaan? Soomar waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeega dahaar, kaasoo moobilkaaga ka dhigaya mid adag oo aanay karin waxyaabaha ku dhaca. Ma u baahnid screen protector moobilkaaga oo qurux badan ayaad ku xaragoonaysaa. Moobilkaaga xitaa haddii furayaal lagu xoqo ama si fudud dhulka kaaga dhaco, garaafo ma gaarayso mana jabayo. Nagu soo booqo xarunteena suuqa bakaaraha Daarta Mustaqbal, kasoo horjeedka Somtel wadada shirkadaha, ama xarunteena Trebiano agagaarka hormuud Trebiano, ama naga soo wac lambarka tirsigiisu uu yahay 06 69 88 37.